بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waan Tirsid Xuseen waxaan ku soo dhaweynaa xarunta Baafo horta muuqaalkan aad u koobnaa doona waxaan uga hadli doonaa multi company environment wax loo yaqaano waa ganacsiga markii xarumo badan uu leeyahay waliba xarumahaas ay kala fofogiyeen amba wadamo kala duwan ay ku yaalaan marka wadan kastaba hadii wadamo badan ay ku yaalaan sida Soomaaliya oo kale Kenya oo kale South Africa oo kale ganacsigeena hal company oo hoos imaanayo hadda waxa lagu qasban yahay system waxaas hoos imaan kara in la raadiyo marka inta badan systemyada hadda magaalada aadka loo isticmaalo howlahaas aad ugu adag yahay inuu sameeyo marka waxa loo baahan yahay barnaamijkan loo yaqaan Uduga waana barnaamijka ugu fiican waay nidaam ERP systemna uu ku shaqeeyaa marka qaybtan kor hal mar hadaan gujiyo ani laba company ay abuuran midna waxaan ka soo qaaday Muqdisho oo ku yaal midna Hargeysa marka labadooda waa kala madax banaan yihiin qolada Hargeysa joogta operationkooda wuxuu u madax banaan yihiin qolada Muqdisho joogtana howlahoodii operationkooda wuxuu u madax banaan yihiin laakiin saas tahay hal dalada hoos imaadaan hal ganacsiga iska leh amba hal group ay hoos imaanayaan si kala dan kugu dhigo marka nidaamkan multi company environmentiga waa nidaam aad u fiican ajiibna u ah wax badan xagga xisaabaadka wax badan ka bedela qaabkii loogu shaqeynay bal hal mar hadii ay imaado qaybtan reportada oo u soo gudbo reports kadibna ay imaado report kadibna aan ku tuso let's see balance sheet ko kala aan ku tuso balance sheet ka hadii aan kala qaado aan kala bixiyo oo aan hal company aan ka dhigo tusaale ahaan company-ga Muqdisho kala hadaan soo qabto meesha waxa ka soo muuqanayo company-ga Muqdisho asset-kiisa ka receivable-ka u jeeda inventory-ga preparation-tiga wixii fixed asset ahay dabcan hadda fixed asset ma jiro Muqdisho wixii accountable ah iyo waliba capital-ki dadkii soo maal gashtay hadii aan qaybta Hargeysa aan u soo wareego oo asagana aan ku tuso asagana sidaan oo kale u soo muuqanaya Dahabshiil Brahmi Bank طبعا اي سلام waxba kuma shubtaan accountable-kooda lacagtu waa iska yar tahay inventory preparation-tiga fixed asset ay haystaan marka qoladan Hargeyso iyo waliba capital-kooda hadaa fiirist qaybta hoos wuxuu noqonayaa capital xogaa yar oo loosna uu jira oo aan soo sameeyay hadaba hadii aan rabo بعدما هذا company aan u fiiriyay hadaa rabo in aan isku soo qabto labada company oo isku soo qaban kara hal balance sheet meesha ka soo saari kara marka isku soo qabano oo hal balance sheet aan ka soo saarno hal mar hadii aan ku tuso labada company tigtaan soo saaray hal balance sheet meesha simaanay balance sheet marka fiirisid Salaam Bank kaligiisu taagan yahay Brahmiya Bank sidoo kale kaligiis Dahabshiil sidoo kale kaligiisu taagan yahay waa company-gaas whole way accountable-ka lacagii oo dhan hal meel ku wada jiraan inventory-ga sidoo kale oo ah alaabtii labada dhinac taale Muqdisho iyo Hargeysa alaabtii taal hal meel ku wada jiraan preparation-tiga sidaas la mid ah fixed asset-kii waa kaasa accountable-ka sidaas la mid ah kapitaaladii way isku soo darsoomeen marka hadaa u jeedid Antar Xuseen oo kale Ali Shir oo kale marka labada dhinac lacag ku lahay hal mar ay isku soo darsoomeen markii labada company la isku soo geenayo meesha culays badan aan ka yimaada laakiin aniga waa soo nidaamiyay si oo wax walba okay ugu noqdo hadii aan jif aan dhigo hada joog way jif aan dhigo oo aan ku tuso company ahaan dabcan qaybtii Hargeysa kana qaybtii Muqdisho waa tara Brahmi Bank oo kale Hargeysa wuxuu yaalaa Muqdisho wuxuu ma yaalo Salaam Bank Muqdisho wuxuu yaalaa Brahmi Bank wax ma yaalo Dahabshiil Hargeysa wuxuu yaalaa Xamar oo kale wuxuu ma yaalo account receivable-ka markii la imaado Hargeysa oo kale 20 macna deymaha ka maqan laakiin Muqdisho 17 markuu hal leen inay saaran yihiin laba leen ma kala yaalaan ma faham hal leen ay saaran yihiin inventory sidaas la mid hal leen ay saaran yahay preparation-tiga hal leen ay saaran yahay ما هن لبا أكون بربرنتي ولا لبا أكونه بعدما لبا كمبني يجينه من حمر من هرجيزو لبا أكون لك الاستعمال ساسة هاي حلا كورة وحدة ما سكوكسو هبي مركا وحكوجر ماشان هبين يرا كوجرو أفسك متيجة سياسي لما إذا هرجيزو كليه أي قلب كاسو يلا حمر حبا ما يلا كابيتال هذا مركي أسوق قدمنو أكون بيبل كنا ساسو نغنيا كابيتال هذا مركي إيمانو Antar Xuseen oo kale Hargeyso intaan lacag ugu jirto Muqdisho intaan ay ugu jirto totalka intaan ay noqonaysaa waa inta labada company oo Soomaal gashtay oo ku leeyahay Ali Shir Hargeysa intaan ugu jirto Muqdisho intaan ugu jirto totalkiisa intaas ay noqonaysaa qofkan kale Najmo Xuseen ayada Hargeysa kaliya ayay maalgelin ku sameysatay marka ganacsiga Hargeysa kaliya ayay maalgashatay Xamar habeeratay wax maalgelin ugu jiro male marka hadii faa'iido qasaare yimaado qaybta Hargeysa la waayada wax laga lama caamilayo oo hadii wax faa'iidaan capital-keeda oo ziyaado doona hadii wax khasaaraan capital-keeda ka go'ay doona laakiin Xamar isbedelada ku imaanaya faa'iido qasaare ayada wax shaqo amba lug ay ku leedahay habeeratay ma jirto
marka nidaamka horta saan u yaala multi company-ga waliba hadii ganacsiga aniga hadda dollar waa waxaan isticmaalayo hadii wadamo kale ku yaal sida Kenya oo kale ama Tanzania oo kale ama South Africa ku yaal lacagaha way isbedelayaan lacag loo kala imaanayo systemka adoo qaybna dollar isticmaala qaybna lacag loo kala isticmaala ay wuxuu sameeynaya wax loo yaqaano multi currency uu leeyahay marka sarifna wuu jiraya dabcan muuqaal kale inaan ka sameeyo isku day doona hadii la yiraahdo qaybta profit and loss ka hadii aan ku tuso profit and loss ka wali ma ii toosno ma soo habeenin siliska warkuusa laba account iska soo dhiga qaybta muqdisho kale intaan iibisay qaybta hargeysana intaan oo iibay sameysay sida balance sheet ko kale akoonada iskugu soo habeeyo kale iguma habeysno marka ayagana soo habay doona dabcan muuqaal ka soo sameey doona cost of goods sold laba account soo qaadana laakiin waxay ahayd hal meel in iskugu soo shubmado oo hadhow markii aan kala dhigo oo aan dhaho labada dhinac tus mar raba labadan account in ark hal account waa inuu meesha ka soo muuqda lacagta dhanna meesha waa inay soo gadashaa sababtoo ah labada company muqdisho iyo hargeyso ayaa ii saaran marka inay soo raaci karaan ayaa loo baahan marka habeen u baahanay xagga expenses da fiirisid rent salary transportation hadana marka la soo laabanaya rent miscellaneous transportation salary expense marka habeen u baahanaya sano kala xanuun waa xisaabta dad ku haynaya ma fahamta marka wuxuu baahan yahay in la soo nidaamiyo la soo habeeyo kadibna laga soo dhigo sida balance sheet ko kala aan ka soo dhigay balance sheet ko kala hadda fiirisid account receivable markuusa hal leen soo wada aadaya wixii hargeysa lacag ee macaamiisha siiyaan iyo wixii muqdisho macaamiil lacag siiyaan inventory-ga sidaas la mid wixii hargeysayaal alaabaha lacagtii ku fadhiyaan iyo waliba muqdisho kala alaabaha iyo lacagtii ku fadhiyaan kirada la hormariyay hargeyso oo meeshii degan yihiin ay ka sii dhiibeen ay ku shaqeeyaan iyo waliba muqdisho kale meeshii degan yihiin kirada ka hormariyeen totalka 1400 marka leenkan waa inay iskugu imaadaan meesha hadda profit and loss ka uu noo yahay akoonadii soo laabanayaan cost of goods sold laba jeer soo laabanaya sales laba jeer soo laabanaya rent expense-ga daafirisa laba jeer soo laabanaya marna waa kana waxa soo waxa la rabaa in la nidaamiyo oo hal meel iskugu imaadaan marka waa technical waa kulleetaba nidaam sir ayuu u baahanayaa كلته مقالة سجن كسر سميد دونا إن شاء الله مركز وانا دامية هذا ما سنتها دي برنامج كان جناعسي أوربتيد أو أمارة لا ضحي برنامج بدنا أسكسو دايدي برنامج داس جواب في عن رصيد في عن أكين لا ضحي حسابتني قلت إيه كبيح لا ضحي سيستم فردي لغوها إن شاء الله نمبر كغيبته هو شاشة كم مقدار نغلا سو حريري دونتها كلته وكود هلنا سيستم كيسون قنا إن شاء الله